السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنا توعا أول أكسن داودي الملك استودنا قد أول إنسان كسر دوادا برامج كبندقة أو ساعتها نقلات كلا سعوتان كلا سنتي في حرم تيسم مقالة لندن برامج كون على أبو هذا النوع رماها الصومالي يكوى عالم كه أي وحن أنت وحن كوي قدونا رماها ذلك الصومالية قارهان وحن إيه قدونا رمي قدم بي شركة قبل قابض يسوي كسعوتين مقالة لو سمرب يكون باقين ما ملك الجل مدق استيت كاسي أو كغيب جليان مدحدة دولة جبلادية الصومالية وقصر رياض ذلك الصومالية كواسي أو دونية إن أي حل كان كجو أن جاران قرشياشة مامل جبلادية أي كم ذو بكران يولي بأرمها ذلك الصومالية سيدا شركة وقصة جاي سيدا وكروا حيوان أي قدونا وح كم من قد دونا أرمها سياسة ذلك الصومالية أي حل كان مشى وصعدان ما دام ورول أذ أبدا لقى موتين يا أرمها دور شوينكا أي إن أي قبسو بكران أي يولي بأنا عا جبل كبنادر arimaha si ayan maanta barnaamij ku falaqay doona waxana barnaamijka gala qayb galaya oo istuudiyaha ugu la sugan Dr. Maxamed Deeq Cabdi Umar oo ah qoyahan Soomaaliyeed isla markaana ka faalooda arimaha siyaasadda ee dalka Soomaaliya iyo Dr. Ahmed Maxamuud Abdulla oo ah gudoomiyaha Somali Congress People Party oo ah xisbi ka diwaan gashan xisbiyada Soomaaliyeed ee dalka laga diwaan geliyay arimaha si ayan maanta falaqay doona waxaan jeclahay inaan labadiina mid ku soo wada istuudiyaha markaa هذا يعني كلام هذا علينا يا مرك هو وقت جينا يعني هذي أنا كهر مرة دكتور أحمد عبد الله إن شركة كفرمية مجال هذا قوس مريب كقريب قريبا ما لحظة ما مو قبل هذا الدرك الصومالي سيدو وراك تامر كهر بسم الله الرحمن الرحيم آدي هذا وما سنتهاي لما عن أمد الصومالية دو السلام يا خاصة إن شركة هذا كصعود قوس مريب أو ما أنت فرمية أو ما مو قبل هذا سكوي ما نعيان runtii maamul goboleedyada waxa loo baahnaa shirka si uu u hirgalo in ay kala tashtaan dhamaan saamilayda siyaasadeed ee Soomaaliya dhan maadaama la isu imaanayo oo la isku raacay systemka hadda dawladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo administration in uu fashilmay uu ku fashilmay hoggaankii dalka marka shan nin go'aan dalka kama gaari karaan aniga taasan aaminsanahay sababtoo ah dalka ummad Soomaaliyeed uu ka dhaxeeyaa ummada Soomaaliyeed waa inay isu timaadaa oo baaq qaran la jeediyaa markaan hadda aan direynay baaq waxaan u dirnay in ummada Soomaaliyeed isu timaado maadaama ay waddanku halis uu ku jiro dowladnimada Soomaaliyeed administration kan ma ahan dowladnimadii oo dhan ayaa qatar ku jirto marka saa aawadeed waxa loo baahnaa in loo waco Banaadirland qof ka socdo waxa loo baahnaa mucaaradka siyaasadda oo badan oo Soomaali in lagala tashto in la isu yimaado laakiin shan nin oo maamul goboleedyo ah oo asalkaba aan wax canshuur ah aanan ku soo darsan gobolka Banaadir in ay iyaga kaligood go'aanan gaarayna ay yiraahdaan afartii sanaba markii la gaaro taas qaladan waa arkaa. Waa tahay waa eegi doonaa qaladaadka jira iyo eedeymahaaga laakiin soo dhaweeya Dr. Maxamed Deeq. Maxamed Deeq soo dhaw bal sida warta marka hore isla su'aasha sidan ku weydiiyo shirka. Bismillaahi raxmaan raxiim horta waa mahadsan tahay Maxamed aqbalaadan aad maanta halkan nooga yartay oo falanqaynta ku saabsan arrimaha ka taagan siyaasadeed ee Soomaaliya ka taagan gobollada especially gobolka Galmudug gaalada Dhuusamareeb runtii waxaan qabay waxa kale inay sal u yihiin oo aan horta u arkayno inaanu ka fiirino maraayadda guud ee dowladnimo sida hadda walaalkay ka dhawaajiyeen waxaad yara moodaa inaba wixiiba dowladnimadii institution-kii iyo dastuurkii iyo sharciga iyo nidaamkii dadka lagu hagaayay inuu kasoo degay oo shakhsiyaad laga dhigo oo la yiraahdo shan qofood baa waddanka iska leeyahay qofood baa saas yar maamul goboleedyada maanta ku shirahaya magaalada Dhuusamareeb waa institution qayb ka mid ah ee ku taagan yahay maanta qaranimada Soomaaliya dastuurkeena ku qoran tahay waana wax aftin ummadu isku raacday inay maamuladu sideedaba noqdaan sida hadda maanta looga shaqeynayo aanu kala saarno arrimaha Dhuusamareeb maanta ka dhacaya runtii waa arrimo muddo process dheer soo maray wadahadal soo maray falanqayn soo maray sharciyi nidaam soo maray hay-ad walba institution-na maanta waxaan filhayaa inay shaqadeedi ku egta caro qofku ha qabo fikrada ka duwan ha qabo laakiin shaqada maanta u taalla ku saabsan doorashada qaranimo wax maamul goboleedyo u yaalla ma aha dastuuriyan sida hadda shaqada ay u socoto waxaa iskala baarlamaanka laakiin soomaali baa iska baranta wax la yiraahdo xaal dastuur baa miiska la soo saaraa si qof walba loogu qanciyo raalli looga dhigo systemka iyo habka wax loo wado inay raalli ku noqdaan waxa ay maanta ka shirhayaan marka iskama imaanin waa wax qayb ahaan ka yimid in laga wargeliyo oo lagala tashado maanta arrimaha iyo sharciyada ka soo baxay baarlamaanka ee ku saabsan doorashooyinka sidii loo dhaqangelin lahaa oo looga shaqeyn lahaa oo maamulada ay madaxda u yihiin
دولت فدرالكي لو شقديدة وبهذا فلنتها إن كهول قشة أرمات كسعودين اللي هم بالوية رميان وح كده ونانكر ويا بقى يسوس عارك راح نتم أنا قبه إسكو فكرة أنا ما نقوم كران تقولوا والبابا ميل بي أساسي كتة أو أهربتها إيه ندامة وح كسب بح كران كل بس تفهم بين نقوم هيانة وح دولة الملك سيرجع منه دكتور أحمد عبد الله إن ما إسب كوجو موقع وحياة بس ونكسن دكتور محمد داب أم موضة لحريرة إن أي تاني قريب كان نقاكرتو ندام كيد دولة نمو إلا رادين أي قرشه أوها سيدي دادك الصومالي اللي سكوكو سودو ويلها معانو البابا مدبا مركي مدكي أي كل نعيس كل يتبقى كلا أو صوقة ولا تاس محيس كوكو مغرد وأنا كما هالين دولة نمو الصومالي دولة سودو وينا أيانا مني دي داني لكن ما مركو بلدين وقرشه قريب وين هذا كل قادن أيان أو أي سودو وين تي قريب كان نقون أيان محاكو جبا waxa ku jaban horta intaan ka hadlin waa inaan dib u naqanaa waxa meesha jiro maamul goboleedada Soomaaliya walaalkay hadda wuxuu ka dhawaajiyay wuxuu yiri waa wax dastuuri ah Soomaaliya dastuur ma leedahay waa question mark su'aashu koowaad oo tarku waa isweydiinayno ha haday tahay ma loo codeeyay waa su'aal asaga aan ku celinayo oo ka jawaabi doono marka dhameysto insha Allah ta'ala marka taas oo dhan markii jawaab loo helo maamul goboleed ma jira Soomaaliya ka jira oo systemka hadda jira qabyo qoraalka ah shuruudihii iyo shuruucdi maya wax yar aan dhameystirto shuruucdi iyo shuruudihii marka waxa qarana laga hadlayo moogta iyo dawladnimo dawladnimadii ma waafaqsan yiin maamul goboleedada hadda jira macnaheedu marka waxa noo soo baxayso maya ma waafaqsano Soomaaliya federal ma taa iyada nafsadeedu waa su'aal in la isweydiiyo taasina waa qalad aan ka sii dhaadhacno yaa canshuurta bixiya Soomaaliya question mark waxa bixiyo gobolka banaadir gobolka banaadir qayb kama ahan maamul goboleedada malaha matalad 13 xubnood oo qob moos oo kor loo tuura ah ayaa maalin dhaweeyd wuxuu yiri baarlamaanka waasiye ilaa hadda maxamed abdullahi farmaajo ninka talada dalka hadda ay ka go'do oo maxamed abdullahi farmaajo ilaa hadda ma saxiixin inuu saxiixana diyaar uma ahan waa maqleena wixii ka dhacay maamul goboleedada iyo habkii aflagaadada ka soo bixisay walaalaha Puntland walaalaha Jubaland walaalaha Koonfur Galbeed wax taageeray waxa ka jira Hirshabeelle iyo Galmudug oo aad iyo aad ugu mahadsan marka dawladnimo Soomaaliyeed ma jirtaa waa tii lixdankii ahayn leh anigu waxaan aaminsanahay maya dawladnimo Soomaaliyeedna sida hadda lagu socdo lagumana heli karo kumana gaarin aan ka soo bax marka hadalka ku dhameystiro dadka isku yimid waa dadkii Xasan muxuu ahaa madaxweyne Xasan Sheekh isu keenay waa sidoo asaga ka dhawaajiyay waa ku raacsanahay dhinacaas waa xaqiiqda sharciga mar walba in la khilaafo oo shan nin ay isu timaado oo hoggaankii Soomaaliya isu u shaqeyn lahaa go'aan ay ka gaaraan oo iyaga nafsadooda ba waxa jecelshahay gooni waa moogtahay taariikhdana gooni waa taariikhda ma taqaano xisaas u dhaqan weysay waa siduu jecel yahay anigana aan jeclahay laakiin taariikhda ma naxdo wax xaqiiqada ay ka hadashaa Soomaaliya kama jiro maamul goboleed sharci ah wax sharci ahna kama shaqeeyaan dastuurka nafsadiisana waa qabyo qoraal kabkab la isku keenay marka hadii marka ma doonayno macnaha waxyaabo badan iyo dastuurkii iyo sida Soomaaliya wax u kala daadsan yihiin iyo xaaladda ay tahay iyo waxa ka qaldan waa wax loo wada jeedo marka la eego wax hadda dhisan mid walba oo la fiiriyo waxba ka qaldana kara laakiin waxay tahay arinta waxa hadda taagan marka la doonayo in laga hadlo oo sidooda loo abaaro galmudug waxaa ka dhacaya shir ay yeelanayaan maamul goboleedyada madaxdooduna isku imaanayaan shirkaasi Soomaaliya ma waxa u keeni karaa wax wanaagsan dhibaato ayuu ku noqon karaa siyaasadda caam ee carabta ahaan aqliga siyaasadda oo goronyada waa waxa meesha ka socda hadda siyaasadda goronyadana qiimo laguma gaaro waxa halkan la dhiga waa Soomaalina waxa mar walba dawladnimo in la sacbiyo waxa galmudug ka jira hadda ummadu dhan way u sacbinaysaa markuu maxamed abdullahi farmaajo iimaanay halkan aan ka hadlay maalintu yimid waxaan dhahay ummada sacbinaysa waa ummada biri iyaga inkaari doono oo cayn doono wayna dhacdo oo magacayna u sameyn doono marka aniga waxaan fiiriyaa waxa dambo iyo wixii hore la soo dhaafay ha iyo midda taagan hotel waxa la yiraahdo future iyo past jiray hadda waxa la yiraahdo ma jirto sababtoo ah markuu qof aan ka hadlayso for example maxamed ayaa hadda ka hor inta fadhiya leedahay saacad daqiiqada ka hor wax hore waayo past marka past iyo future ka hadii isku ka xirmi weysid oo aad fahmi weysid taariikhda habka isku xirmayso qofka siyaasadda ma fahmi karo marka meesha qaladka ka jirana waa taas wax qaldan inaan u sacbino mar walba waa qalad anigu maamul goboleed lagu duulo ma dhahay waxa hadda jira iyagoo qaldan meeshooda ha joogo
ogaano markii Ismaaciil Cuno qabatay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa tan taageerayna shirarka qabanayna shirarka jaraa'id aan dhayn waa qalad in la cuno qabatay walaalaha Jubbaland saasay tahay qaladka ay ku jiraanana waxaa la yiraahdaan walaalka la u gargaar haduu qaldan yahay haduu saxsan yahay haduu qaldan yahay waxa leedahay waa qaldan tahay waxa ku qaldan tahay markuu saxsan yahayna wuxuu ku saxsan yahay siinaysa markaad eegtid dooda Dr. Ahmed Cabdallah iyo waxa ka socda dhulka Mareeb oo la isugu tagay oo dadka qaarkiisna ay shaki ka muujinayaan oo ay leeyihiin waxa dib loo soo celinayaa dhismihii marka hore maamul goboleedyada iyo qorshaha ay dhisteen ee hadda kor Ismaaciil lagu dhisay baydhabo la isugu tagay sidoo kale hore u jiray ayaa dib loo soo noolaynaya halka kuwa kale ay leeyihiin wuxuu noqon karaa shir Soomaalinimada looga shaqeeyo oo dadku isugu soo dhawaadaan oo dowladdii iyo maamul goboleedyada la isugu keenay marka isku eegtid marka maxaa ku soo baxay waxaan rabaa laba jawaab inaan arrintaa ka bixiyo horta runtii waxaan rabaa walaalkii inaan mid yaro dareen siiyo oon ka soo dejiyo heerka uu taagan yahay waxaan falanqeynaynaa waa dowladnimo Soomaaliyeed sida lagu dhisi lahaa waddankaanaana joognaa Yurubiyaanka oo og tahay oo dowladdaad maanta ku nooshahay waa dowlad federaal ah waxa ay ku wada shaqeysay kuwadan waa system iyo nidaam u dhisan dowladnimo iyo sharci waa federaal iyaga laftirkooda xadkiisa maamulka gudbi karaa ma jiro shaqada ay federaalku qabanaysay dowladda dhexe iyo kuwa federaalku ay leeyihiin waa u kala duwan waa ogta waana nidaamka ani adigu waa sharciga aan maaragtay ku joogna halkan oo ku maaragtay respect garaynayna waxa alla wixii waddankan shuruuc ah in la ilaaliyo awalan soomaaliya dowladna way leedahay dowlad dhexe jirta maamul goboleedyadana waa jireen wax cusuba hadda la sameeyana ma aha nidaam dastuuri ah oo haba ku meel gaar ah noqday inkastoo hadda lasoo dhammaystirana meeshii buu yaallaa oo sugahaya in sidii loo codayn lahaa mana inaan gadaal u noqono dhahno waxaasoo dhan waa filafilaash hebelnin xun weeye hebelnin fiican weeye waxaa ka fiican inaan dadkana daawanhaya uga sheekayno nidaamka dowladnimo iyo shuruucda iyo sida loo dhaqmo iyo sida xaaladdu ay tahay taa waxaan uga sii degahayaa dowladnimada waa waxaan anig adigu maanta aasaasaynana ma aha wax konton sano soo jiray iyo boqolaal sano sida ingiriisku u yaa horta maanta marka inaan ka sheekeyno baarlamaanka iyo maamul goboleedyada iyo shuruucdooda iyo sidii loo hagaajin lahaa meelaha ka khaldan taas waa wax loo baahan yahay inaan isweydaarsano wixii fikriyan qof walba qof kale ka qabo oo dowladnimo taas waa mahadanta waxaa weeye waa runta way jirtay shirka maanta waxaa jiri jiray maamul hore uu sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh oo madasha wada tashiga la yiraahdo oo hore loo abuuray xilligan marka lasoo gaarana waxaa systemkaasi oo iska gentleman agreement iska ahaa in la suspend gareeyo baarlamaanka oo ayagu ay ka yeeshaan sidii wax loo qaban lahaa sidii loo yeeli lahaa ka wada arrisadaa labada maamul guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo shanta maamul goboleed ayay ahaan jirta oo maamul inta loo sameeyey in baarlamaanka suspendi laga dhigo ayagu ay ka tashadaan isaga yimaadaan oo go-aan ay isla gaaraan maadaama doorasho qof iyo cod aysan dhici karin oo codadka marka waxyaalaha ugu badan ka heli jireen waxay ahayd in la qabto system ah doorasho dadban iyo waxa u bixiyeen magac heshiis lagu yahay taasina waa tii hore loo soo maray tan way ka duwan tahay maanta inaa golaha shal sida aragta u samaysnaa maanta jidkii iyo nidaamkii iyo wadatashigii lagu sameyn lahaa maanta ma yaallo baarlamaan baa jira sharciga nidaamkii baa loo soo noqday madaxweynihii baan diyaar u ahay in baarlamaanka maanta isbanil ka dhigo oo shaqadooda inay dhammaystiraan laga rabaa oo ay waxayaan way sameeyeen oo sharciyadii nidaamkii doorashooyinka oo aada ogta adigu iyo heerka ay soo mareen dhan wixii dhan waa la sameeyey waa diyaar howlgelinteedii iyo waqtigii la gelin lahaa iyo kharashkii iyo nidaamkii iyo meelii lagu qaban lahaa in laga wada xaajoodo maogi wax dib looga noqon karo oo maanta madal iyo qof lagu waxayn karaa ma jirto waxaan kaa rabaa marka oo taa ku jirtaa waxay tahay shirka maanta ay shirhayaan waa qayb ka mid ah diyaargarowga doorashooyinka ma aha wax mowqif aho weyn oo laakiin waxaa jirtay in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku dhawaaqay in shanti bisha uu dhaco shir la iskugu imaanayaan madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda sare ee dowladda Soomaaliya shirkaasi ma dhicin hadda galmudug ayaa shir kale ku baaqay waa uu hirgelayaa madaxdii maamul goboleedyada way tagayaan kii horena waxyaaba uu hirgeli waaya waxaa ka mid ah in madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay diideen inay tagaan taasi miyaysan noqonaynin in maamul goboleedyadii awood gooni ah ay isticmaalayaan oo madaxweynihii shirka uu ku baaqayna la tegu waayey kii maamul goboleedyada ku baaqayna laga qayb galiyo waan ka rabaa masiirka waddanka horta gorgorta ma galahayo wixii mustaqbal Soomaali u ah ama siyaasad ha ku salaysnaada ama sharci ha ku salaysnaada horta gorgorta ma galahayo
arinta tanshanta bisha ballantii loo dhigay ee in xamar la isugu yimaado ay ahayd waxaa ka dambeeyey in laga wada tashaday laga hadlay waxaan rabaa inaan maanta halkan ka xuso madaxweynaha galmudug madaxweyne qoorqoor oo horar ugu dhawaaqay haddana diyaar u ahaa kana dhabeeyey arintii uu maalinta ka hadlo ahayd inuu diyaar u yahay ciddii wax kala tabanaysa had bal fiiri ciddii wax kala tabanaysa yiri ama dowladda dhexe ha noqoto ama maamul goboleed ha noqotee waxaan diyaar u nahay inaanu gogol u fidinno waa markii looga yeeri jiray inuu yimaado meesha la yidhaahdo garoowe isaga lagu casumo la yidhi wadatashi baan rabnaa inaan sameyno tiina waa ka dhabeeyey waa tan maanta dhusumareeb ka dhacaysa waa fahamsoma taasina ma aha marka gorgortan iyo siyaasad inta laysku mawaafaqaatay in dowladdan iyo sistamka iyo waxa socda looga hortagahaye waa sidii lagu dhaqangelin lahaa ama dib ha loo dhigo arintaa in la sameeyo dr axmed cabdilla go-aankii madaxweynaha iyo baaqiisii ku aadan in shirka laga qayb galo in shirka ka socda dhuuse mareeb gogol xaar u yahay oo loo diyaarinayo sida madaxdii maamul goboleed ay uga qaybgeli lahaayeen shirkii madaxweynuhu ku dhawaaqay makuu muuqataa waa ka jawaabaya su-aashaada laakiin hal mar aan ku noqdo walaalkay su-aalihii kusoo celceliyey walaalkay wuxuu yidhi dowladnimo wuxuu yidhi dastuur isaga nafsadiisa haddana qiray meeshanuu dastuur jirin marka aniga middaas ayaan rabay hortana xaqiiqatan inuu dastuur jirin in la qiro uu jiro shuruuc ku meel gaar ah oo qabyo qoraal la yidhaahdo dastuur la dhammaystiri karaan inaysan jirin ayaa haddana walaalka inaan fahamsiin rabaa sababtoo ah iyadoo ummaddii amniga soomaaliya gacanta lagu hayn in dastuur la dhammaystiri kara ma jiro su-aashaadii aan u galo midda kale markii maamul goboleed uu shiraayo maamul goboleedyada markay shiraayaano sharciyad ay ku shiraan ayaa loo baahan yahay sharciyad ayaaba loo baahan yahay soo ma aha maya waxuu raba ha noqdo ma aha waa wax ummadda inaan fahamsiino halkan u fadhinaa ama taxliil ahaan aan ku sameyno waxa dhacaaya nafsadooda oo isu yimid waan ka warqabnay oo hadda telefishinkan ka fiirsanaynay madaxweyne walba wuxuu haystay guuto ciidan uu lasoo galay marka dad iyagaba amni aan isku ahayn oo isku qabin siday mustaqbal ummadda soomaaliyeed uga hadlayaan iyaga naftadooda kalsooni iskuma qabaan dadka isu yimid oo waxyaabo badan ayaa ka qaldan marka dad noocaas ah ummadda soomaaliyeed wax ma u qaban karaan anigu waxaa aaminsanahay maya madaxweyneha hadda joogo boqolkiiba boqol runtii siyaasadda soomaaliya waa ku fashilmay sidaan ka warqabno maamul goboleedyadana ma aaminsano waxay u imaan waayeen xamarna waxay ahayd maadaama uu gobolka banaadir aysan aaminsanayn inuu amni ka jiro wadooyinka ay xiran yihiin ummaddii oo dhan wada ogtahay human right watch waa dib ugu noqon karaa walaalkay wax kasta aniga reference ahaana qofka u siiyaa tii ugu dambeysa oo soo baxday wariyaasha habka loola dhaqmaayo xorriyad inaysan ka jirin wadooyinka inay xiran yihiin daily lagu dilo 10 qofood gobolka banaadir marka waxyaabahaas jira aawadeed iyagoo ka baaqsanaya inay madaxdu ka baaqdaan inay ahayd amni darro amni darro darteed ayaan aaminsanahay aniga waxaan siinayaa maxamed eeq arrintaas kuma raacsana walaalkii waxaan rabaa inaan weli dib u soo celiyo oo ah waqti kale guuraa lagu jiraa maanta ma aha waqtigii dib loogu noqon lahaa waxbaa la qarxiyey iyo waxbaa la toogtay iyo nabadgelyo xumaa jirtay iyo waxyaalahaas waa wax iska gaar ah maalin walbayna dhacdaa adduunka o dhan bayna ka dhacdaa isnot only soomaaliya cillad in shaqo lasoo qabto oo dowladeed oo iyo nidaam socda broceso loogu diyaar garoobahay doorashooyinkii dowladdan dowladdii bedeli lahayd in walaalka haddii dib noogu mashquuliya xabad baa ka dhacday iyo cid baa ka cabsanaysa iyo cid baa yeelaysa horta ma aha magaalada dhuuse mareeb la yirahdo anigaa kuusha waxaan ku yiri ayagaa madaxda doortay bal horta inay is arkaan oo shanta bisha madaxweynuhu ugu baaqay in dib loo dhigo ayagaa doortay oo ay mowqif isugu yimaadaan oo hadhowdii mowqifkaasi uu noqdo mowqif laga wada hadlo oo ah kala soo jeedintooda waxa ay ka gaaraan ilaa sabtiga kolleyba axadda way soo bixi doontahay wixii tala soo jeedinaya isla gaaraan maamulkaas inay ku soo celiyaan magaalada muqdisho uguna yimaadaan dowladda dhexe laga wana hada hadlo macnaha waa barsoos dowladnimo ee socota cidcid ka baqaysa iyo meelaan waxba lagu qaban karin iyo cid soo aadi karta iyo madaxweynaha wata ciidamo waxay waxyeelaysa qaar ka mid a si cadi waxay u sheegeen inaysan ka qayb gelin shirka madaxweyne farmaajo shuruud baa jirtay iyagu gaarkooda u ah oo ahayd in baarlamaanka la joojiyey shaqadiisa hadii la rabo inaan kasoo qayb galo wax macquula maaha baarlamaanka maanta jira waa hay-adda ugu sarreysa sharci dejinta waddanka cid u fariisanahayna male madaxweyne mursalna wuu sheegay wuuba yiri madaxweyneyaan oranay guddoomiyaha baarlamaanku wuuba sheegay ba inay cidna uga fadhin in shaqadooda ay u joojiyaan ama u hakiyaan interest maamul goboleed ah mana soo faragelin karaan buu yiri mana ka yeelahay laftirkiisu madaxweyneha because waa dastuuri isaga iyoiyagii madaxweynehu waa siman yihi waxaan taa ka wataa marka waxay tahay yaan laga dhigin madaxweyne askar buu la yimid iyo waxbuu la yimid waxay arrintaas wax yeelaysaa
maamulka galmudug ee maanta nabadgelyada ku jooga iyo soo dhaweynta iyo martigelinta qoorqoor in la yidhaahdo ciidamaha loogu soo daabulay diyaarado oo loogu talagalay in meesha lagu ilaaliyo nabadgelyada ciidan ku filan waa jooga. Xaqiiqada jirta waay waa life the fact aan ka hadlaynaa meesha waxa jiro ka dhacay qoorqoor wuu haystaa ciidan iyo nabadgelyada qaabila oo u diyaar garayn kara shirkaas in si nabad ku dhamaado taasina muran kama jirto. Laakiin maxaa diiday oo hor macnaha sababay in ciidamadii dowladda ee haramcad laga qaado oo laga soo daabulo magaalada dhuusamareeb oo muqdisho lagu soo celiyay? Maxamed, haddaan taa kaaga jawaabo, sideedaba ciidan markii loo diro shaqo, shaqadu waqti bay leedahay, iskama fariistaa. Ciidamaha hore looga kaxeeyey bay ahay magaalada Muqdisho oo loo geeyey inay sugaan nabadgelyada inta ay ka xasilahayeen maamulkaasna inay la shaqeeyaan. Waqtigoodu waa dhammaan, maanta meel kale looga baahan yahay. Isnad in madaxweyneyaal imaanhayo oo ka baqay oo waaga qabanaya waxyaalaha meydi wareejinayaan xilli loo baahnaa amniga in la adkeeyo oo maadaama ciidamadu ciidamo dowladeed ay yihiin. Maamulka galmudug waa haystaa ciidamo ku filan iyaga, ama daraawiish ha noqoto ama ciidamaha noqoto guutaa hore u deganayd. Ciidankan waa lagu soo biiriyey 200 qof oo ay ahayd moogiye, waa lagu soo biiriyey moogiye, ciidamaha hore u jooga waan ku filan. Walaalkay hadalkiisaan rabaa isaga hadalka waxaa la rabaa markii laga hadlaa in toos loo abaaro. Telefishinkan ka fiirsanaynay waa ujeednay, iskuma aamini karo madaxweyne Deni, madaxweynaha Puntland, ciidanka jooga galmudug waan ka warqabnaa, ciidamada meesha laga saarana waa maleeshiyaad oo ciidan qaran ma ahan, oo haramcad la yidhaahdo waa maleeshiyaad, ciidan qaran ma ahan, waa hoostan ka xariiqaya. Waxaa loogu talagalay wadaadadii meesha joogay criminal acting meesha ay ka geysteen waa howlaha international community-ga uu ka hadlay in ay baabi'iyeen qarannimadii Soomaaliyeed bay dhabana waxay ka geysteen waa ognahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxyaabaha maxkamadda international criminal court-iga lagu horgeyn doono ayaa ka mid tahay oo aan gudbinay, haddana uu tegi doono markuu xukun ka dego iyo hadduu joogaba sida Cumar Bashiir oo kale. Taas dhinacaas uga hadlo. Laakiin meel oo madaxweynaha dacwada uga gudbiyo ma ogin ilaa hadda inuu kada gudbisay. Haddii aad ogeyn anaa kuu sheegay waa laga gudbiyey, waan ogyahay isaga nafsadiisa in laga gudbiyey. Waxyaabaha ummadda uu u sheegay inuu ogyahay inaan kusii dheeraado ma rabo. Sababta looga soo qaadana waa codsi ka yimid maamul goboleedyada, khaasatan Deni iyo Axmed Madoobe oo dhan ma imaanayna galmudug. Soomaaliya siyaasadeeda suuqa iska taala, wax kastoo ka socda galmudug waa ognahay. Ragga meesha maamulka ahay oo dhan aan ka warqabnaa, isla hadalnaa ummadda Soomaaliya meel walba ay joogto way is ogtaa, waa dad walaal ah inkastoo dhibaatooyin badan uu ku dhex jiro. Marka ciidanka meesha laga qaaday, maadaama rag noocaas ay yihiin aan ku dhahay, qarannimo ma ka hadli karaan waa maya. Baarlamaanka nafsadiisa, gobolkan Banaadirland oo canshuurta bixiyo, xubin kuma laha aqalka hoose, may inaan taas ka hadlaan raba oo xaqiiqo ah oo walaalkay si fiicana u fahamsiiyo aan ku celceliyo, markastana waa ku celiyaa. Intii lana dhinac maraayo markaan way soo dhammaatay sheekadii. Somaliland sidaan ka warqabno, Taiwan ay xiriir la leedahay, xildhibaanan aqalka hoose u fadhiyaan iyo aqalka sare. Wax macquul ah ma aan dowladnimada laga hadlayo. Qarannimo haddii la rabo in dib loo soo celiyo, dowladnimo dowlad Soomaaliyeed waa qaran, laakiin waxaa dhuminay markii system dowladeednimo laga hadlayo state-na waa inuu hawada xukumaa, xuduudihiisa dhan uu xukumaa, baddana uu xukumaa, xuduud bari jawiya dhinac walba waa inuu gacanta ku haya. Maamulka hadda jira suuqa xoolaha gacanta kuma haya. Marka ummadda iskuma aamini karta Deni inuu isku aamini waayo anigu wax qalad uma arko. Isaga ma qaldan yahay, masaxsan yahay, taas waa baab kale waay. Laakiin xamar ma imaanaa inuu yidhaahdo waa kiis, sababtoo ah wadooyinkii magaalada Muqdisho dhan ayaa xiran oo waxa waaye ganacsigiiyaa burburay. In gobolka Banaadir aan laga qaybgelinin shirkaasi oo aysan matalaad ku lahayn oo aysan maamul goboleedyada shan madaxweyne ka socota ay ka qaybgelayaan oo keliya, gobolka Banaadir sida la ogsoon yahay ilaa iyo hadda maamul la soo doortay ama deegaan uu leeyahay oo uga qaybgelaya uga mas-uula oo gooni ama jira marka laga reebo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo lasoo magacaabo, qaab nooca ah ayay ahayd in uga qaybgalaan ama looga qaybgelin karaa shir noocaas oo kalaa maamul goboleedyo ay yeelanayaan? Maamul goboleedyada habka ay yeelanayaan, gobolka Banaadir waa 18 gobol oo Soomaaliya ayuu ka mid yahay. Waxaa jooga dad matalo, dhowr jeer ayaan sameynay maamul goboleed,
محمد عبد الله فرماجة أي كسو هرجست يتليه نبسو كده سيمبل ولا شيء مركا حمر كوكا بنا 2017 كي محمد مدحويني أشهر نسي هذا كور كده واجي إيجا نفتد قرسي هنا إيجا هادلين شرر كي أنقا بنا إمامل كي أنصار لسنا إيجا بربري مركا هادا وحال ربع على الأقل رقا قدو هذا قبل كبنادر بنادر لان اسم هذا أولا يقانو أو ذا نقامي هذا الشركة أنا قوة عن ربع على الأقل دي اللي سوء إمان هاي أو ذا نقامي هذا الصوماليات مع الكوة بنتو لان سلادين تجوكتو مع الكوة جب لان مع الكوة حمر جوغو بنادر متلا علماء الدين تا بلشيدة رايد كأه وحيو دان اللي سوء ما دام أن كوة ذا هاد لانو ولالك إن أفهم سيا وحا ماش اللي سوء يمد ما أهان بارلبان إي بارلبان هلا بربريو بارلبان كأساقا فشلمي أو شوحي اللوغو تلاقا لكسو بحواهي أقل كساري أقل كهوسي إسلام الشقيان وقيا هاي دباتده تاغن ان قبل كبنادر لك حانتا تالان وإن لقا هادلو ميل لك حانتا تالان الشر قران إيب دول النمسو أماليات كما سو عانا يسي هو تلسك هاد الجوغة يكو ميلقار كا محمد عبدالله فرماج إنو ماشي سكاقا اللي حضر دولة دولي ويجرتا وقت كيدي لا هاي لكن ما حلقا يدو هاد ماضي مركا واحد وكو ميلقار دكتور محمد دير مركات اكتد مرحلة الدالك الصومالية مامور قبل هذه وهذا والول كان عبسيدة بضان قابك وصعبات هذا ما هلو تشيديني مدحوين محمد عبد الله فرماتشو كو آدن إن مامور قبل هذه دولة دي إن أي سيكرة فوقادان قبل كي بنادر مامور قبل هذه اسكوها اللي هوين إن أصبب إياه مكو مغتالي بسم الله وما تنتح رنتي وحاوي أرتا أرنير أن يرد بقو نغض walaalka horta waxaad moodaa inuu u baahan yahay update meesha maanta la marayo Soomaaliya hadalkiisu wuxuu aad ugu dhacdhacay 20 sano meeshan joogay maanta heerana dastuur iyo sharci iyo nidaam halka hoos isay joogdaa dastuur iyo nidaam iyo sharci iyo doorasho iyo maarta dimuqraadiyad aanu ka hadlayna soo gaarnay tan hadda walaalku u sheegay waa systemki 20 years ka horkii sidii habki loo loo doodi jiray iyo sidii loo waxayn jiray at least dadku inay wax naga faa'iideystaan meesha aanu maanta maraynay iyo mustaqbalka meesha laga soo saaro taa ka hada aad u maasantahay taa ka hada fiican waxaan rabaa marka midyan la isla fahmi waayay waxaan u maleynayaa dawladda maamul goboleed maanta jira sideedaba horta maamul goboleed waxa yimaadaan dawladda shaqo kuma laha shaqadan ka socota wadanka baarlamaanka iyo doorashooyinka iyo guddiga doorashooyinka federaalka waa heer federaal taas shaqo kuma lahaan karaan access no kali waxa laga tashan kara meelaha lagu qaban lahaa iyo goobaha laga qaban lahaa maamul goboleedada laakiin wax kale oo hadda ay ka qosay in sharci iyo nidaam baarlama soo saaro jiid karaan horta ma jirto taas waa tii waxa weeye dagaalkan laga shanqarinayo maamul goboleedadana waa wax afka la saarayo ma ogiye hal maamul baa ka jiray oo aan nidaamkii iyo habka ay doorashada u qabteen aan ugu qanacsanayn taasina qof walba oo Soomaali uu ogaa muddo badan iska soo jiitamaysay cid arrintaas culays ay ku haysay cid kale oo waxay nala arkin dacwad ka timid dadkii shacabka meesha deganaa oo laakiin Puntland iyo Jubaland labaduba ka soo horjeeday Puntland hadda waxa ay ugu horeysay dawladda ka soo horjeedka ugu horeeya ay sameeyeen waxay ahayd 13 qaybood oo la siiyay gobolka Banaadir qayladooda taas ugu horeysay guddiga doorashada oo soo saaray macnaha Soomaalidu waa iska taqaanaa wax liira xirjiga baahorta ugu badan iyo raali gareen qofeed in la waa looma dhamay iyo waan ka baxay hore waxaad u diideen oo uga soo horjeesteen in go'aamo uu saaray madaxweynaha waxay ka soo horjeesteen shuruuc oo ay meel mariyeen baarlamaanka waxa soo dhan waxa ay sheegeen waan ku sheegay illa madaxweynaha Soomaaliya uu yiraahdo walaalkay dani waxaana ay ahayd inuu yimaado oo nagala soo qayb galo dowladnimada waa taas fiiri Puntland arrimaha dastuuriga ah ee baarlamaanka uu sameynayo iyo diyaarinta sharciyada doorashada unbay dibsatay oo looma dhamaaday aan ka soo tagnay 15 years iyo 20 years ayaa wali meeshii socota oo arintaas sal ku leedahay hadda mar hadii aan hay'adihii ay shaqeynayaan madaxweynihiina wax hadda dhexgal ma sameyn karo madaxweynuhu ma sideedaba ma hor istaagi karo baarlamaan ma hor istaagi karo because shaqadoodii iyo systemkoodii sharciyadooda iyaga oo madax bannaan waxa wax kala dhexyaa waa maamul goboleedyada laakiin maamul goboleedyada waa meesha la rabo doorashooyinku inay ka dhacaan oo dalka laga maamulo waayo baarlamaanka xaruntiisu waa Muqdisho madaxweynaha Muqdisho ayuu degan yahay marka Muqdisho oo kale marka laga soo tago dalku waa ballaaran taas waxay u fadhiyaan weey maanta magaalada Dhoosam Reeb la yiraahdo sidii arrinta loo fulin lahaa iyo sidii shaqadaas loo qaban lahaaba laga hadlayaa ma ogiye wax sharci ah oo baarlamaanka soo baxay cid ka hor imaan kartaa ma jirto iyo waqtiga iyagu mid waa laga qaylin karaa waan aaminsan hadda inay iman karto Jubaland iyo Puntland inay yiraahdaan waa in doorashada waqtigeeda lagu qabto iyo dhalishaasa jirta iyo walaalo soo daahay iyo sharciyan hadda la wato iyo saas nama qabanaysa mooyaan
waxa xaqiiq ah sidii lagu hirgelinaya shaqadaas in lagu qaban doono in laga soo saari doono meeshaas waa tahay doctor ahmed abdullah maamul goboleedyadu ma noqon karaan xilligan kuwa fuliya awaamiirta dowladda soomaaliya kasoo baxaysa siday u fuli lahaayeen inay ugu joogaan magaalada dhuusamareeb hadda wallaahi aniga dhuusamareeb waxay ka socdaaba qaldanaan ku dhahay marka waxay u joogaana taas iyaga in laga wareysto waa inaan kamaga hadli karo waa dad aan kuu sheegay laakiin markaad eegtid adiga ka siyaas qaab ahaan marka jawiga socda iyo siyaasadda soomaaliya iyo marxalada lagu jira waxa socda oo dhuusamareeb ka socdo iyo waxa ka socdo baarlamaanka iyo aqalka sare wax laga soo gudbana ma leh walaalkay marka maamul goboleedku kasoo jeedo ma aqaano walaalkay ma jubbaland amase galmudug allahu aclam meeshuu kasoo jeedo maamul goboleed isaga dhammaantiis sharci la-aan ku dhisan oo hab qaldan u dhisan waa laga soo gudbay in la yidhaahdo ma wax dhisan ma ahan waa dhihi karnaa sartaa waa dhisan tahay iyadoo aasaaskeeda qaldan yahay oo beri burburi doonto waxa hadda soomaaliya ka dhisan waa wax wada burburaya anytime dowladnimo hadday noo dhisan tahay oo system administration qarannimo waa nahay qaran soomaaliya qof inkaraysa male lixdankii qarannimo qaadanay laakiin habkii qarannimadii aan ku qaadanay ma taagannahay hadda lixdan sano ka hor mase waa ka hooseenaa anigu waxaan aaminsanahay inaan ka hooseyno haddaan nahay dadka banaadir degan iyo ummadda soomaaliyeed oo dhan jubbaland midda kale wuxuu yidhi doorashada ka dhacda qalad aheed oo dowladda dowladda shaqo kuma laha markaa usoo noqono dastuurku isaga hadda leeyaha lagu dhaqmo oo qabyo qoraalka ah dowladda shaqaba kuma laha maamul goboleed wax ka dhacaayo doorasho ah shacabka degan jubbaland ninkay doontaan ha doortaan ha qaldanaado ama ha saxsanaado waa wuxuu cunuqabateynta inuu taageersan yahay umaleynaya markii dowladda ay cunuqabateynta saaraysay aawadaas taas aawadeedii u saartay aan ka baxo wax laga gudbo ma leh xamar maalin walba dad lagu dilaa qofna markii la dilo waxa waaye qof inaad dishid waxay la mid tahay ummaddii oo dhan aad dishay intaasoo dhan oo ka dhacaysa baarlamaan aana ka hadlin aniga ima matelo sababto wax matelaadaba kuma lihi walaalkay hadduu matelo baarlamaanka maya shabaab waxa la yidhaahda keliya meesha soomaali dhan kama geystaan waxa ka dhaco gobolka banaadir waa 15,000 oo qofood ayaa ku dhimatay 3 sana barkii uu xukumayay maxamed cabdullaahi farmaajo liis ahaan ayaa u haynaa waa noo liis garaysan tahay shabaab aniga maba aaminsanaba inay ka jiraano sababtoo ah systemka dowladda nafsadiisa iyo shabaaba isku dhex jiro waxa aniga dhahaya ma ahan waa wax mareykanka uu yidhi waa dhegaysanaysa Donald Trump aan isku soo duubo aan kaala hadlamay aan ku dhammaystiro walaalkay waa siisa time aan ku dhammaystiro Donald Trump maalin dhoweyd wuxuu ka hadlayay inkastoo uu gabadha walaasheeda si qalad usoo qaatay laakiin wuxuu ka hadlay waa wax xaqiiqa ah meesha kama jiro system meesha waa meel dagaal ka jira 24 saac la ysku baabi'iyo xamar qaraxa ka dhaco caalamka meeluu ka dhaco iska dhaaf soomaaliya meeluu ka dhaca male daily ayaa loogu dhintaa shalay ayay ahayd markii qaraxa ciidanka booliiska lala beegsanayay maanta ugu dambeysay 5 ruux lagu dilay magaalada inta kaloo hadda ku dhimatay suuq bacaad kagsii kor xisaab male markaan isku xisaabno daily 20% ayaa noo liis garaysan inay ku dhimato gobolka banaadir markaysan qofna ku dhimanin marka xadgudubkaa siyaasadeed ee gobolka ka dhac waxaa ka mas-uulaa ninka madaxda ka ah dalka mar walba qofka ah xataa diinta islaamka noo sheegaysa ummad muslimaan ah xaakimka la weydiinayaa meesha ah marka inuu ku fashilmo siyaasadda soomaaliyana wax anaga leenahay maahane international communitya doctor maxamed deeq sidaan la soconno dalka soomaaliya marxalada uu ku jiro in kasta oo meelo badan horumar ay ka samaynaysa haddana waxaad u malaysaa intii madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo uu xilka hayay waxaa mar walba taagnaa khilaafa ka dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweyne farmaajo iyo madaxda dowladda soomaaliya hadda oo waqtigii dowladda uu gabagabo taagan yahay weli khilaafka uu taagan yahay sidaa ayay kuugu muuqataa ilaa iyo intaas wixii la xalli waayey oo madaxweyne maxamed farmaajo uu ku guuleysa waa in hadda kadib uu ku guuleysan karo bismillah waa su-aal muhiim ah horta sideedaba khilaafku wuxuu ka dhashay isbedelka imaanhayay maamul goboleedyada oo waqtigoodii u dhammaaday isbedelka imaanhayay sideedaba waxaan rabaa walaalkay waxyaala badan noo tafaasiliyey iyo qaylo badan baan ka maqlay laakiin waxaan ka sii rajeclaan lahaa inuu warqadaha iyo nidaamka iyo sharciyada maanta noo qorna meeska saarna soomaaliya aan ka qaylisiinaysa oo sharcigaas ma qabo iyo kanu ma qabo iyo kanu xagga weeye iyo yaanu taaganaha maanta waa heer fiican ogow waxaanu kala waxaynaynaa guidelinesiga aan ka hadlaynaa maanta waxay tahay sharciyada iyo dastuurkanidaam waa jiraa sideedaba miiska markii la wada joogana waxaa fiican wax in la isdhaafsado dad waddan yurubiyaana joogana waa nahay sharciya nidaam iyo ka jira baarlamaanka waa aragtay nin walba ra'yigiisu ka hadla ra'yigaaga ka hadal waa mahadsantahay baarlamaanka wax dastuurka ka baxsan iyo wax sharciya house of common markii laga hadlaya nin walba ra'yigiisa timekiisu hadla timekaaga hadal waa mahadsantahay
أنا وح وأنا أمباني وفهم سنة شرعي. هل كان هذا وضع في الناس؟ هم وفهم سنة تواسو أبارس وإيش مركل أدم يستي ذاك الجواب. أبدي جوا هاي ما هتنتهى وش هذا الوضع؟ إن اللي إسكهري ما هذا أو ما مقبل هذا النظام كان كان لسان الشرعي كان يدور الشرطة تن يدور هذا نحى إسكهري ما هذا شرعي النظام كجرا كهاني وحكوس هذه وقت إسبدل حقوده وكس كس ك ك كبلاضي وأه النظام دور الشرطة سمايو. سيدنا ولكن أقول إنها مرة بعد ما أشيء لها دولة أيضا مسؤول كأمام وكست إمان الصومالي إسبدل كينها يا إنك شغيس إنه أودي أرسل فيسيلتي مقاله سيسو أتكيسنا بالجريدة واجب كسر. هذا قاعد تري مرة وواحد يقول واحد يقول ما يقول لك أساس هذا يقص واحد حدري وأوجد جوابه دولة فيسيلتي كم هي ما دولة فيسيلتي كم هي وقت جاء سعد سؤال ويدي هذا الكيس الجواب تيس وضعنا يعني وحبك ما قبل لكن يقص علني وزارة دن أو ليرة وزارة أرمها جودها يفضل على أنت دبل فير شقادة دوحي تهاي إن الشرع النظام كي يسبدل كمركز دولة جوالات كي قبنا يسو يضو الديار سو كسا عدو نبت قلي هذا مقالها يوح على وح في سيرتي أباين وشقادة وزارة داس وأنا في الهاي أنا تقان وحمر كلا سبهر إيمان كرا يسبدل كاكو إيمان هاي يد قبنا يس يصير الله قبنا هاي شعب كقيل دود دي ماش إني رح خلاف هذا كي ماذا دول دو حواجب قاعين اللي حستاكتو والسيدة وفضت وحلوقوا في الانكرا الله سميه يسبدل هذا النوع عاسة مارك وما ترتن انت اللي قاله هيب البالاق بليه هيب البادي داني هيب الباس وحان هين وخلاف هذا وقاره هارك وانت كان حيام يجف وانت كده ريمي دون تامارك اللي سوقتك مقالة الله سمره بلي راد معناها هل معمول أجوب الله اللي يراه هذا أو قيلة اللي باتوين وحيالة لقديدة دولو دو سعودسين ويد إلا ما أنت إلا هذا بحر رادين يسئني أقوصته إن شركة ما ندورش الروقة بتمشي تامو يعني أنت كله وح إذا عارين هي أما الدولة كسور جري من الدولة ماذا حلو هو الدولة أقوصتي إن ولبا نظام تك إن بدنا كمدة هاي سنفهمين إن لا أقوصتي لا بس سنة إذا الأكسون هاي إن دولة مركب هلا أي دولة ماشية كده على لا بس سنة هذا إن أقوصتي إذا لا بدي سنة هذا مامور كهرباء ودي دنا مركب هرباء هذا ودي دي مركب إن هذيب الأقوى السنة، وأي دعيسو إن الأقوى السنة لبس سنة محاكين يو لو أقوى سوى أفر سنة، أما لو مددها، أما لو أقوى سوى هاي، أما سنين ورا وهاوس. أرتا سببت إرزق لو أقوى سنة الدولة ده هذي أقوى سنة الدولة ده حب أوك، أتكلم إنه من كرن كرنه، ولا ما معمول إن الدولة ده هي معمول. لكن وح سوق هذا تيجي مركو هرة سخلد. سخلد. سخلد بقول عين أرنت حلين تي أنا مرضى وينير بقاعدت حد حلي كلا جورها الوجرة وقت جل سيس سويلها أما الله وحين لها إلا ما مركو وأنا قايب كان نقطة قبل كي وأنا قايب كان نقطة ما أنت دار شوي كي هب كقول إلى هاي النظام كشرعية لا بس أنا هر سنة ويقولي بس أنا في لها بس أنا دوبي تجيب حد هل كه سنة إن لقى إني كسر قايب قلنا ما أنت دار شو محكوم بسيرة كان كسر حكومي الجار سيد الله الشيء عنك هل سنة حكومي الجارة من هذا دريم كره بس بدل كاسون بقايب كتاعي إن لكن كمل جار أن كتشرين دنا عشوب الله وأن كتشرين دنا عوسار دريمها بكده وأن كتشرين هشيس لو بده جاري أو يكلا سعيدين محل وقوم عنها كره في هذا الجوش جاية إن جواب تطرب تعرف أنا توسو أبار شوب الله وحكي كم تعرفي ده بندقمو وأقول كاس لا بدقمو أو كسماي أف مدولي راهتو وأي كنيات حيان موجية أنت كلك شغل ما ملك كسماي كتير أنك عنده ومجرو أنت كلا ما أمرك كسماي كتير أنك عنده ومجرو من هذه المثل هذه دمشي كو أكتر قدر ريم كرتها ركلها كطلية وما ذا كلا تشوجا تضرب بدقمو قبل كجدا الله يشجعي أفر دقمو آه يعني جبادر نحى والحريرات ملك عنده أنا ومجرو وأكو يتبقى استدقمو عنده ومجرو تأهل ندوبه من هو حوي مركز سيستم لكن واحد لما يجين قواها كلا شوف كان أحمد مذوب ما هي هذا تايم كتير هاي داي وحوي مركز وحي ودري مكرتها إنه مقر سارتها وما قاعد كلي اللي جسدت أحمد مذوب ما أنت كمهر جلين كرو وحلو وحي ما أنت اللي جه الشيء قا جبوينك كمهر جلين كرو وما تيجي كرا مالها أي شيء وقال كما جين كرا صنطوق ما جين كرو حتى مدد بدها ندلوه الشيء إنك سمع أنت اللي سوقوا سوالف. ماذا لكن تاسو حكلام مدي هاي لما ما مر قبل هذه الكلام مركب بدل الغرة وصل. ما هي باي بقول قاعد تيجي وجرتها قبل يشبه الله هوس مين هير فرق اللي بدو وجرن قاعد مين شبه الله وحكم غيري ليش مين شبه الله ما يرال هذا يرال وقت سيستم كده نام كده بسليح
لكن نحن وحن روايد نوع وادواتك وجزء علها هي محد دولة دو أقوى ستة هذه محد ويا شو حاضر لا ذا وحن روايد نوع إن أف بمجال لك اسمه يأف مدو كليه إن دتك الله أف حبط الله بسم الله والألك يورتي ودودنا الأحمر يسوى باسية هي وآدي هذا وماد علايا run ahaantii wuxuu rabaa ra'yiga wuxuu aaminsan yahay villa somali runti ka jiro ceebna ma ahan qofka ra'yigiisa ra'yi kala duwasha ikhtilafu alsinatukum alwanikum ilaahi marka waa caadi taada marka ka hadlaysay tayda soo gelisa marka taada inaan ka hadlo waay jawaab ayaan ku siinayaa raal ahow xogaa is ixtiraamno ya doctor adoo raal ah marka wax dagaal ma jiro waxaan fadhinaa dood kaliya marka aan ka hadalnay marka shacabka anagu u sheegayna shacabka anagu u sheegay raal ahow markaan hore u galo hadda wuxuu yiri axmedoobe walaalkay meeshii aan rabay haduu ku soo dhacay wuxuu yiri axmedoobe wuxuu xukumaa laba degmo oo ka tirsan Jubaland marka dawladda Soomaaliya oo maxamed abdullahi farmaajo xukumo gobolka banaadir iska badaa Soomaaliya halkay ka xukunta aan ka ahayn wadada maka al mukarramo sanca kama taliso dawladda federaalka ee Soomaaliya kama taliso markii la dhaafo kaaraan markii la dhaafo kama taliso degmooyinka gobolka banaadir kaxda shiiqaal waa ognahay degmooyinka qaarkood habeenkina kooxda shabaab ayaa ka taliso iyo xukuumo kale oo aabal ogeyn quruumo kale waxay yihiin marka wadan noocaas ah inuu axmed madoobe ku qabsado waa maamul goboleedada waa ogol uu yiri ninkan man ogol uu taagan yahay haddana marka anigu waxa taaganaa waxa jira sidooda ha loo dhaafo laakiin gobolka banaadir maamul goboleedada ha laga mid dhigo wixii dhan ha isu yimaadaano taladana ha la ballaariyo aniga walaalkood taas aan ku kala duwanahay oo waxa waa meel nin wax xukumana ma leh xataa Puntland Soomaali waxay aaminsan tahay dhan Soomaalida oo dhan inay gobolka Puntland gacanta ku hayso weliga ma aragtay dani oo tagay ama madaxweyneyaashi ka horeeyay gobolada bariga fog maya weligood ma tegin meelo waxaa jira ama xataa madaxweynaha Soomaaliya baar gaalo kale markaa tagtid inuu aadan cadde xukume iyo siyaad bare amba aysan kala aqoonno carabta iskala dhaqmo oo noloshoodaba laga warqabin waa isla Puntland naftadeeda Daacish ayaa buuraha galgalay ilaa hadda ka taliso maamul goboleed meeshiisa xukuma iyo maamul sheegi karo dhulkan anaa wada xukuma dhigi kara Soomaaliya kama jiro mid dhexe iyo mid maamul goboleed taas aan uga baxno wax walaalkay uu ku hadlayay baarlamaanku iyo sharciga ku socdaa yuri baarlamaanka sharci kuma socdo shuruucdi lagu heshiiyey aqalka sare ee doorashooyinka looga hadlayay Cabdi Xaashi warka aniga sheega maaha waa idinka dabsadiina waa baahiseen caalamka oo dhan waa baahi wuuna ka warqabaa wuxuu yiri wixii aan saxeynay aan isla afgaranay wax aan ahayn ayaa baarlamaanka ka socda yuri oo qaldan marka waxaas wixii xataa la isku waafaqay ma ahan baarlamaanka wuxuu u shaqeeyay baarlamaanka dhexdiisa ayaga dhexdooda wixii in ay soo kala mudbiyaan oo soo kala sheegaan meesha aqaladku ka jira iyo ay isla gartaan taas ayaga laga warsugo Soomaa baarlamaanka iyadoo laga warsugay laakiin shuruuc waa jira xilligan xilligoodu waa dhamaaday anigu wax ku meel gaar ah waa aaminsanahay afar bilood oo hartay waxa hadda ay xalimiyiri noo sheegtana waa ka wada warqabnaa waa waxa loo wada ordaya ku dhameystiramay codka wax yar isii aqwa inaan fahamsiiyo programyo badan aan ka hadalnay marka maamul noocaas ah xalimiyirina waxay la soo hor istaagtay 27-ka bishi in ay tiri waxaan u baahanahay in waqti nala siiyo oo doorasho one man one vote aan qabanayna 3 years ago aniga halkan waxaan ka sheegay wadankaas one man one vote inaysan ka dhicaynin sababtoo ah wax macquul ma ahan amniba kama jiro qaanuunna kama jiro maxkamadaha waa ka warqabnaa waxa hadda taagan gobolka banaadir keliya waa meesha Soomaaliya dawladda federaalka ay ka xukunto saddexda degmo Shangaani iyo Urdigle iyo maxay ahayd Xamarweyne intii nafsadeedii waxaa daliil u ah taas walaalkay inaa fahamsiiyaan rabaa markaa tagtid maxkamadda sare gudaheeda degmo walba oo gobolka banaadir amni darad aawadeed xafiis ayaa waxay ugu dhex furanyahay maxkamadii Helwaayo kalaad ka soo qaad maxkamadii Xamar Jabjab oo ogtahay villa Soomaaliyeed isu jiraano degmadaas xataa maxkamadeedu waxay ka dhex shaqeysaa marka amniga jiro oo laga hadlayo ummadda inaan runta u sheegno waa yiri shacabka runta aan u sheegno meesha waa lagu fashilmay waxaa loo baahan yahay in dib la iskugu yimaado oo wadahadal siyaasadeed la iskugu yimaado aniga ma rabo meesha inay dagaal ka dhaco diyaarna uma ihi wax dagaalana kuma baaqay walaalkay wuxuu yiri waa la soo gudbay wax la soo gudbo ma leh dhagax yeelo xataa xasan sheekh markuu jooga xamar dhagax nooma dhex oolin marka waxaa laga soo gudbay mase gadaala loo socday marka waa laga soo gudbay waa dhisanay waa sheekada lagu yaqaan kooxda 8 February wadanka xukunka qabatay marka ma aqaan walaalkay si wax u fahamsan yahay ugu dambeyntii masaladahay doorasho waqtigeedii ku dhacda oo maamul goboleedyada iyo madaxda mucaaradka ah iyo madaxda federaalka ah si wada jir ah ay raalli uga yihiin
ayaa Soomaaliya ka qabsoomi karta sanadkan dhamaadkiis? Runtii waan qabaa, waxa weeye laba arrimood baan ku qabaa oo positive ahaan aan u qabaa. Mid waa sharciga hadda nidaamka baarlamaanku sameeyey si dib loogu celin doono ma aqaano. saas darteed iyadiibaa waxaa ka socda gorgorta, dib looma noqonayo. Sharcigaas waa nidaam dastuuri ah oo u galay bahal. Gorgortanka siyaasadeed marka imaan karaa waxay tahay haddii November iyo December baarlamaan lagu keeni lahaa iyo haddii sida ay tahay wax lagu qaban lahaa, horta gorgortanka soo baxa positive buu noqonaya. Because maanta haddii la yidhaahdo December, sida doorasho xilligeeda marka ku dhici kartaa, mise sida ay dalbadeen guddiga doorashooyinka dib ayay u dhacdaa? Sida ay dalbadeen bay noqon doontaa, waad arki doontaa. Doorashada waqtigeeda waa ku qabsoomi doontaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajana xilligiisa wuxuu ku ogyahay 8 February markii la gaarana madaxweyne Soomaaliya ma ahan, ummadda Soomaaliyeed ha isu timaado iyadoo cidnana laga tegin. Wax gudaris ah ma jirto, sababtoo ah nin ku fashilmay xilligiisii waqti in loogu daro ma aaminsano. Nin gobolka Banaadir dhexgalkiisii raal ah walaal raal ah waqtigeygan ka jawaabaya, hadda waxay tiri xilligan ka jawaaba. Marka bal dastuurka, dastuura ka hadlaysaa iyo sharci, dastuurka adiga ilaali halka aan ku fadhino keliya kan Soomaaliya hanoo dambe. Marka baarlamaanka awood ma u leeyihin inay ugu daraan? Baarlamaanka awood uma laha. Baarlamaanka 4 bilood xilligoodu ku egyahay, wax kudarsi la yiraahdo ma jirto. Meeshaan way wada fashilmeen, baarlamaankan waa fashilmay. Meel dhagax yaalo baarlamaanka iyo wuxuu dhan wardhiglay dhexdeedameeshay ka baxaysaa ummadda Soomaaliyeed isu imaanayso wadatashi qaran ayaa la sameynayaa. Sidii aan kusoo gudbinay manifesto 2 hadda markaan siixeynay, waxaan kusoo gudbinay waddankan inay waxba ka dhiceen shacabka Soomaaliyeed. Manifesto hadda aan idinka siixeyn ka mid ahay, wax kale uma siixeyn. Waxaan u siixeyay waddankan xilligii wuxuu marayaa 1991-kii, markii 89-kii xilligii la qaaday heysta ahayd haddii la yaabo Yaasiinka. Heystaas xilligii loo qaaday Land Cruiser iyo haddii la yaabo Yaasiin, heesheedii maya waxyaaba waxaa jira adduunka isu eeg oo soo noqnoqdo. Waxaan waa wax soo noqday waaye. Waxay taagan tahay waddanka dowladnimadeena ma sii jirnaa, mase waan burburnaa? Marka wax dhici kara ma ahan, xilligaasaan lagu soo gogabeynaa. Awgeed aad ayaan idinkaga raali gelinayaa in waqtiga doodo aysanoo soo socon karin. Daawadayaal, barnaamijka intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdisalaada, waxaa ka qayb gelaya Doctor Maxamed Deeq iyo weliba Doctor Axmed Cabdalla oo ah laba aqoonyahan oo Soomaaliyeed oo ka faallooda arrimaha siyaasadda ee dalka Soomaaliya. Barnaamijkan barnaamij xigeen ku kulmi doono dhammaanteen. Waxaa idinkaga tegeyna sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.